warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo ku aadan Hazard iyo ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid bisha January. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka walwalsan xaaladda xiddigooda superstarka Eden Hazard, kaas oo maalmahan lagu xamanayo inuu ka hadlo warar ku saabsan inuu ku riyoonayo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Hazard ayaa lagu xamanayaa inuu buuxin doono booska Cristiano Ronaldo ee uu u baneeyay kooxda kubadda cagta Madrid, maadaama Ronaldo uu ku biiray kooxda Juventus. Xiddigan Belgium u dhashay ayaa raba inuu xirto nambarka 7 ee kooxdaas ama uu buuxiyo booska Cristiano. Hazard oo ku dhow da'da 28-ka ayaa raba inuu heer ka gaaro kubadda cagta marka la fiiriyo guulaha koobka iyo sidoo kale biladaha. Saa darteeda wuxuu qiray inuu ku riyoonayay inuu ku biiro kooxda Madrid markii Antonio Conte laga diray shaqada tababarnimo ee kooxda. Intii ay socdeen koobka ciyaaraha koobka adduunka ee 2018, xiddiga reer Belgium ayaa sheegay marar badan inuu hamiyay inuu Madrid u dhaqaaqo. 27 sano jirkaan ayaa bisha January hadda la hadalhayaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxaa sidaa aaminsan golaayi hore ee kooxda Chelsea Mark Schweitzer oo sheegay inaysan daah saarneyn Hazard inuu rabo bisha January inuu isaga dhaqaajiyo garoonka Stamford Bridge kuna biiro kooxda kubadda cagta Madrid. "Ani ma hubo inuu Chelsea ka tagi doono January," ayuu yiri, balse sida ay wax ku socdaan labadii sano ee lasoo dhaafay ama labada sano ee kaga harsan heshiiskiisa ayuu doonayaa inuu qanciyo taageerayaasha. Haddii ay Real ogolaato lacagta lagu burburin karo heshiiskiisana, Hazard lama ahan inuu diidi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadaba daawada siday kula tahay aragtidaada, ma laga yaabaa ciyaaryahanka reer Belgium inuu ka doorto Chelsea kooxda kubadda cagta ee Madrid oo Madrid isaga biiro? Amase waxaa jira weli warar laga yaabo in xiddigan ku sii riixayo joogitaanka kooxda Stamford Bridge ka dhisan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Like saar muuqaalkeena, share garay oo subscribe dheh channelka.